waxa muddo la soo karay ma aha inanti waxa noqon saynaa inuu dhaqtar dibadeed wax la eegno dhaqtarkii laftiisa in la ogaadaan rabnaa taawshan noo dadajiya sanna xal ma aha dhaqtaradii Soomaaliland dhawaan ka qosnay inanti waan dirana dhaqtarka weyn bay idhaan kaalaya waqtiga naga dhacay markaa waxa idhaadeen dhaqtarada waa raaxeen waqtiga weyn ka dhacay iska taga oo bir nagu soo noqdo waan u tagay ilga wiiga saaray xanuun adigu deeq qof ilga xanuunki waad garanaysaa maalinta ilga xanuunki bay hayay laakiin ka bacdi markii ilga laga saaray ceer iyo dhultoona waan xamil waayay xanuun badan ma dareemay heer waxaan gaarintan orod halka kaga carroon kabal aan ku tageynaan meel imka ii jirta 2 km inaan irbad iskaga soo muda garaac kuwan layaasha caafimaadka ii yeedhiyay heer waxay gaadhaan way warwareystaan maxay ahayd toolo xanuunkaada imisa siroobu gaadhaya maxay buu gaadhaya waxaan macna lahayn qof gaaba dhiig baa laga qaadaan ba sawir baa la qaadaan ba xoolo eega waxba ma jiraan badi alxamdulilah 9 bilood waxaan ka waayay dhakhaatiirteena Hargeysa deewaaniga 2 bilood kaga bogsaday walaa alxamdulilah bil walba 2 bilood magaari bushi wali waxba iga dhiman intan qalaan haya imaka walaa yara eega meeshii waa la wareystay hada dadka qaarkood dadkii wareysanaya qaarkood wax ka mid ah wax weydiiyeen qabiilkeeda weydiiyeen marka hore wax ku qornaa ilka xiris baa tagta dadna waa qabsaday waxaan ku yiri ilka xiris ma tagin intan waxay u tagtay ilig baa laga saaray dhakhtarkan inanta uu shaqeeyay waa kan ilaga saaray qolisteen door ma buu qaadan ba marka hadda iyada lafteeda meel laga keenay ma garanayno marka waxyaabaha ay iyagu u sheegeen odayaasha wax kamid ahaa oo inankii kiiska xanta ku hayay uu sheegay wax kamid ahaa inanta waan 4 goor baan u yarnay taasoo dhakhtar ka fadhiistay waa la eegay hataa dhakhtarkan ku dhignaan ku niri waa alla wax meel ay ka yimaadeen aanan garanayn markaan sirka hadal la yiri aan sirka hadal wax jira maana wax lagu yiri stop ma hadli kartaa cadaaladii aad ula tigi lahayd aynu ula tigi lahayn ee marka midina dhibo ay noolan lahayn dehan looga jaro oo aan loo soo qabto shaciga aan loo horkeeno waa kuwa soo saaraya in maxay ahayd aan dhakhtarka waxba lagu helin waa dhakhtarka jabniinka inta la geystay aan waxba lagu helin marka dadka reer Soomaaliland waxaan leeyahay meel aan uga soo dejisano nimankan waa dad qallo inaga inaga soo shaqo tagay hadda barbarkayga waxa fadhiya qoyska ay ka dhalatay ama ay ka soo jeedo Marwo Nimco Axmed oo horaantii sanadkan aan ku guda jirno u tagtay mid ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Hargeysa si ilig looga saaro taasoo ay kala kulantay dhibaatadii iligaasi looga saaray ma ahay dhibaato ka badan oo ay ilaa Ethiopia ugu safartay si xaaladeeda caafimaad loola tacaalo bal xaaladihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay Nimco soo martay ayaanu waxaan wax ka weydiin doonaa Maxamuud Axmed oo ah Nimco walaalkeed si uu nooga warbixiyo bal sida ay wax u dhaceen Nimco muddo imika laga joogo sida uu Xamse sheegay horaantii sanadkan ayaa waxay u tagtay mid ka mid ah dhakhaatiirta Hargeysa ee waliba dhakhaatiirta qaabilsan ilkaha si ilig xanuunayay oo ay ka cabanaysay ayaama qaar ay maxay ahayd ugu hesho xal oo looga saaro dhakhtarku wuxuu sameeyay iligii uu ka saaray iligii markii uu ka saaray ay dooyinkii siiyeen dhakhtarkii ka baxday xanuunki waxa weeyaan uu waa diin waayay maalmo kadib hadana ku soo noqotay markay xanuunku waadkiisan weeyday dhakhtarkii bay dib u timid dhakhtarkan waxa uu sheegay inaanay wax dhibi jirin oo ay meeshay aan waxba ku jirin hadana waa ku soo noqotay mar labaad xanuunkuna waa waxa weeyaan halkii uu ka sii darayaa uun 4 maalmood meelaha markay ku soo noqotay waxay sheegeen inaan anagu wax meesha ka jiraa aanu jirin hadalla markaa yar adigu ah waad nagu waalatay iyo magaranaysa yar adigu aflagaado kale ayaa meeshii timid adigu waxay timid markaa in meeshii aanu ka bedelino aan dhakhtar kale aanu xanuunkan deesan u ogaan aanu raadino markaa dhakhtar baan ugu dirnay kala oo kuheelka dhakhtarkiina wuxuu noo diray isna dhakhtar kale oo ka mid ah dhakhtarada isna Hargeysa dhakhtar kale idhaahdo Amal Gran waxay u direen scan in meeshii la saaro si loo eego in neerfaha iyo lafahan de ku teelsan gooska ay wax qabaan dhakhtarkaasiisna wuxuu sheegay in Nimco ay jaban tahay oo halkii laga saaray ay jaban tahay dabeetana waxa weeyaan wuxuu waan kabaya oo operation ay galaysaa Nimco lacagti baan shubnay intaan lacagti shubin laakiin waxaan ku soo noqonay dhakhtarkii inanta markii hore gooska saaray arrinkii waan u sheegnay waa noo sakhreen markaa ayagu xidhaan waxna waa wax iska dhaca waa gooska inta badan marka la saarayo meelo yar oo faruurantii weeyaan wax weyn ma aha dhib weyn saas ma jirto maadaama de markaa anagu aanu u aragnay de inaan wax weyn jirin oo intan u tahay xanuunku wax weyn waan iska dhaafnay anaga kabanay oo hawshaydi galay laakiin inanta markay bil sidii ay ahaayeen xanuunkana sidii uu yahay dhakhtarka waxa uu soo noqon Amal Gran isna wuxuu dhinay oo inanta way kabantay oo wixii anagu aan qabanay uu dhamaaday laakiin waxa laga yaabaa inay jirto
أرين كلو آهين نعرفه هاي وح نقدين تبي أتنا دكتور بو نادر إسنا كوا نعرفها تلسن دكتور كلا هذا إسنا وحولين ميت كم إذا نعرفها إللي كسوق جلا هم جوز كسوق جلا هالك جوز كلا جس هاي أيه وح نقدي دوين بو قري دوين كنا حوي كتير وين هالك أمرك مرة صو دوين وش كنا وحنا ملا ما كنسر باكرة ما ماشنا وح باكرة وحنا مركا هذي نعرفها قبل سن إن كنسر كي وحياة الله حيرة إني بارك كران أثر كله هذا نيدل أيام نتغني نيدل إسنا وحنا ضر إسكان حاجة جود المجلس صاره أو أسبتال كحياة أيو إسنا نضر أو إسكان القصة صاري كونه واحد شجعنا يعني واحد اللي بيشرين مركل جي ما دنيا الفاس كنينا يجي ونا قرآن كنيني وحوي كتير وين مركا هل كان مركا مرسو إن أنتوا أي ده كسي درسوا حنون كي دنا ده إربدي حتى إربدي علاقة بتنتهي وأنا أحب كتيرين قرعة شراء وجد waxaan sameeyay waan dacwad doon furanay waxaan tagnay sadigay ugu dhawaaban tagay sadigu wuxuu ugu dhaqtarka weyn tag dhaqtarku wuxuu u diray xeer ilaalinta waxa ugu dhayn wax la maraa commissionka meelayaasha caafimaadka qaranka ku waan u tagay warqad baan qoray markaa dacwada oo aan ku codsanayay aan u sheegayeen aan dhaqtarka dacwad ka nahay ee warqada way naga qoreen oo codsiga way naga aqbaleen way naga qaadeen la kulanteen markaa waxaan la kulanay hawlwadeenada commissionka meelayaasha caafimaadka qaar kamid ah marka dhafiiskii qaybti qabil sanayd processkii la maray already ayaan marnay oo halkii la maray ayaan marnay way naga qaadeen marka muddo iyaguna marka ay xogaa ay yar raageen anigu dhawr goor baan garacay koori ma deeniyo qofku markuu sanow kala wacbanayo qofkuna wuu deeyay marka yahayba serious wax muddo la soo karay ma aha inanti waxa noqon saayeen oo dhaqtar dabadeedii wax la eegno dhaqtarkii laftiisu in la ogaadaan rabna taawshan noo dadajiyay marka waxay sameeyeen waxay raadeen waxan bilbi waxay qaadanaysaa 4 bilood 5 bilood bay qaadataa oo sidaa kuma dhamaato day waa saxbaan ku niri marka intii ka sugeysay waxaanu isku dayna hadana bal in xal aan wali raadino oo dhaqtarada qaar u tagno waxaanu tagnay intii marka ka dambeysay gaboose maadaama lagu yiri waxa waa neerf oo saddex dhaqtar ugu dambeeyay raadeen wax weeyaan neerfa isbitaalka waxaanu tagnay gaboose gaboosena isna wuxuu yiri meeshii ilka laga saaray neerfa damage gaari si islamida waan mudana waa dilena tareenkan ku dilena meesha marka lacag bay ka qaadeen 300 doolar shubay ku dhaadeen way ka qaadeen way wax weeyaan waa irbada waa lagu muday laakiin hadana xanuunku waa sidoo wax isbedela marka isbedela haba yaraato ma jirto dabatan halka markay maraso wax weeyaan waanu de ana cadaad isbadan saaray dhowr gol ku soo noqday iman kala soo hadlo ku dhawar de wax weeyaan intu ka sidarsa san xal ma aha dhaqtarada Soomaaliland dhawan ka qosanay inanti waan dirana marka mud wax gaadhay marka 3 bilood jididaysanays wax 3 bilood ku dhameela oo 26kii bishii 6aad meelahaas aan filayayna hayd markii aan dacwada soo gudbinay bishii 9aad ku dhawaad ama 10aad ku dhawaad ay soo baxday dacwadi go'aan ka soo baxay marka inantii waan u dirnay markaa already waxaan u dirnay ad sababa in de halkii loo raadiyo intii ay ad sababa ku maqnayd oo ayaa markay ka soo wareegeen baan la hadlaan ku dhinantii waan u dirnay inuu kadiba soo karno naga u sheeda qabsanayd in ku xaq qabsanaysan ee ah dhaqtarka wixii aad kala de aad ka keenaysan idinkeed jirtaa marka waan ku dadajinayaa wiil guuri dawladda dhawey tagtaan ku dhinaanti aad sawir joogtaa aan adigu ugu dambeyn maalin arbaca ama salaasada labada meelahaas ayuu la soo hadlay wuxuu go'aanka u soo baxay marka in yar hadaan ku noqdo inanta intii ay dacwadan socotay laba saddex koor baa loo yaray laba goor baa meel loo yaray ama saddex bisa laba goor baan anigu hortaan anigu ogaa marka sababaha ay ugu yeeriyeen waxa uu yeeray commissionka meelaysha caafimaadka laba goor yeeray maalin aan la socday marka oo raacay marka waqtiga naga dhacay maalinta dhaqtarka weyn bay idhaan kaalaya waqtiga naga dhacay marka waxa ay idhaan dhaqtarada waa raaxeen waqtiga weyn ka dhacay iska taga oo bir nagu soo noqdo dabtan maalinta ma raacin inanta waxa raacay qoyskan ay u dhaxday oo adigeeda yidaa tagay marka waxa lagu yiri waa la wareystay oo si ora wax af laga weydiin buu aha wala yaray meeshii waa la wareystay hadda dadka qaarkood dadkii wareysanay qaarkood wax kamid wax weydiyeen qabiilkeeda weydiyeen oo dhaqtarada kamid dadkii wareysanay qabiilkeeda weydiyeen sababtana marka ma garanano ma wax hadii aanu wax sheegi karno maaha waxyaabi su'aal la weydiiyey qabiilkeeda kamid aha wax la xiriiray haba yaraatay wax midisna qofka in la baaro de caafimaadkiisa la baaro iskaan la saaro in sawir la saaro maxay ay dhig laga qaado siyaabo kale loo wareysto ma jirto walaalid way taataabteen meeshii way eegeen waa uga si dareenba oo de taataabashadii meeshii ay riixdhiixeen iyo intii waa uga si dartay inta de meel kale jaban bay shoo waxayd markaa moogtay
markaadu muddo markii saahayd ay inantii xaq ku maqan tahay bay go'aanka soo saareen go'aanka markaa way noo yareen waan u tagnay saddex qodob ku qoran sida aan ku aragtay warqadan aan hayno go'aanka soo baxay kala ahay markaa saddexda waxa ku qornaa dhaqtarkii inantu ay u qabatay aan adeega u doonatay adeegii ay u qabatay horta markaa wax ku qornaa ilka xiris baa tagtay dadna waan qabsaday waxaan ku wariyay ilka xiris ma tagin inantii waxay u tagtay ilig baa laga saaray iligi laga saaray meesha wax runa marka waxay ugu dhahdeen qoladii meesha inankii meesha joogay kiis gacanta ku hay wuxuu waa taybi ka wax way waa qoraalkii wax qoraalkii yimid weeye wax qorada waa wax weeyaan waa qalad xagga qoraalka yimid dabeytana waan bedelnaa markaa yiraahay saddex qodob markaa ku qornaa wax ku qornaa go'aan baa ka soo baxay markaa go'aan saddex qodob waxa kuu ka ahaa inantan adeegii loo qabtay adeegii loo qabtay lama dhameystirin dhaqtarku ha dhameystiro dhaqtarku adeega mu dhameystirin ee ha dhameystiro laba waxaan ku qornaa dhaqtarkii inanta uu adeegay oo ah dhaqtarka carabka ee dhaqtarka ka shaqeeya marka dhaqtarka waxuu magacaabo maayo oo uu iskaranaya uu isogyahay horaan u sheegnay uga sheegnay warbaahinta adeegii dhaqtarka inanta uu shaqeynayay wax ruqsada kama haysa somaliland ee si deg deg a ruqsada ugu samaysto qodobka saddexaad wuxuu ahaa in inantan magdhow la siiyo ah $180 oo ah kharashkii kaga baxay adeega loo qabanayay dhakhtarkan inanta u shaqeeyey waa kan ila kaga saaray $180 mabu qaadanba marka hadda iyada lafteeda meel laga keenay ma garanayno su-aalaan marka anigu isweydiiyoon ah saddexdan qodob de in la cadeeya rabaa marka laleeyahay adeegii lama dhamaystirin inantu imaka adisabay joogtahay meelaa adisababa iyo wixii ka dambeeyey wixii ay qabato oo dhan ama wixii kharashay gashay iyo wixii dhaktar tagtay wixii ku baxay ma dhaktarkana qabaya masaasa iyo qodobkan kale ah $180 ee magdhowga inanta maxaa loo siiya haddaan waxba la keenin marka inanka wuxuu anigu ku afkaran maayo inanta agaasimahan ku geenaya inantii uu geeyay inantan waxay ku tiri hadal uma baahnin daad hadal doonaysa maxkamadda tag waxa weyaan dhaktarkii waxba lagu waa dhaktarkii kuu shaqeeyey waxba waa lagu waa marka halkaa marayso waan iskaga yimid marka anugu waan iskaga soo baxay odayaashii markaa faamiliga ayaa waxay yidhahdeen dee arrinka laftiisa dee idinkii waxba ku jira un inanka gabadho ay wada joogaan ayuunbaa ku jiray aanu hawshan kula eegno marka faamiligii oo labada dhinac ka kooban baan meesha ugu tagnay markaan meeshan u tagnay waxay tiri islaantii meesha haysatay waxay tiri ninkaasi ma hadli karo weliba si gaara ninkaasi si gaara uma hadli karo oo aniga haddii xogti hayay marka gabadhu yay ahayd waa gabadha gudoomiyaha gudoomiyaha ka ah commissionka madaxweynaha caafimaadka halkan anaa maamulo bay tiri ninkaasi ma hadli karo odayaashaasa soo kaxaysa odayaasha haday hadlayaan ha hadlaan odayaashana de waxay sheegeen iyaguna intay xogtiba labadan inanuun iyo inantuun ay hayaan hadee odayaal imika loo yeedhan ay yihiin de odayaal imika kumar anugu asnumal dee arrinkan markuu yar weynaaday aanu wax ka gashaane dee inankan iyo labadan inan iyo inanta ayaa xogta haya marka waxyaabaha ay iyagu u sheegeen odayaasha waxa ka mid ahaa oo inankii kiis gacanta ku hayay u sheegay waxa ka mid ahaa inantu waan afar goor baan u yeernay intaasoo dhaktara ka fadhiistay waan la eegay hataa dhaktarkaan ku dhignaan ku nidhi wacalla wax meelay ka yimaadeen aanaan garanayn markaan isri ka hadal laygu yihi aan isri dee warxan wax jira maana waxa lagu yihi stop ma hadli kartaa adugu maba hadli kartaa halkan kama hadli karta dee tan waan iska soo dareen iyadoo sidii taba inantii dhaktaradii etoobiya ay war kala keenan oo ah in inantu ay jaban tahay oo labada lafood ee deenka sare iyo deenka hoose barta ay iskaga yimaadaan inay ka jaban tahay waa muddo markaa 8 bilood meelahaasa ayay inantaasi jabneyd hal habeen isma odhan kartid malaa dee waxa weyaan caadi way saaxtay qof 8 bilood jabnaa laftu way dheeraatay oo waxba hadda laga saaray laftii hadda halkii hilibkii adee hilib baa moogtay arreraa ka xigay hilibkii wuu soo durkay laftii wuxuu isku dayay inuu qariyo oo labadii lafood ay kala qarsoon hilib uu dhex galo oo hilibkii macluuma qayb baa la jaray laftii qayb baa laga gooyey operation weyn oo muddo qaatay ayay ku gashay adisaba alxamdulilah imika way timid way soo noqotay waanay ladan tahay walow xanuunka wali sii jiro haddana dee alxamdulilah waxa weeyaan aada bay ayay u fiicantahay siday ahaan jirtay marka waxaa meesha muuqda un fariinta ah laba arrimood baa meesha yaala waa ka koowaad dadka reer somaliland dhakhaatiirta uu adeegaya way waxa weeyaan waa way dhibayin waxa weeyaan dulmi badan oon innaba caadi ahayn ayaa lagala kulmaa waxa weeyaan dawooyin hagaagsan oo waxtaraya lama siiyo agabka isticmaalayaan ee loo adeegsanayo maxayda wax baadhistu ama laabka ahaato ama kuwan sawirada iyo waxa ahaato
وبدن كود واحد من فيك بودني وايو ده واحد قوة عضينا سا سيدي ده بلادي نتا سنختارو بيكسرت انت هسوي إسكان بلا سار انت هسوي إسكان تمنين كأيسوي سياري وين نختارك وسو كي توبي مركز تختاري وسوا ساره مركز معناه ده واحد ويان واحد لادك سنة يقلب كل لادك سنة قلب صح معها تحسي أي أي هالك عاد دوين كأنت هاللي يلا استعماله واحد ويان نختارك كسوي تختار بعد دوينه أيسوي ساري وحاجزنا كسيطران dad ka dhibaatoonaya ee Soomaaliland ku dhibaatoonaya ee dhaqtaradaasi dhibaateenayaan ee waxay doonaan inay ka yeelayaan cid wax u qabanaysa ma jirto cadaaladii aad ula tigi lahayd ee aynu ula tigi lahayn ee marka midina dhibaa in oran lahayn tahna looga jaro oo aan la soo qabto sharciga aan la horkeeno waa kuwa wax soo saaraya waa kuwa soo saaraya in maxayde aan dhaqtarka wax lagu helin waa dhaqtarka jamniinka inta la geystay aan wax lagu helin marka dadka reer Soomaaliland waxa la yahay meel aan uga soo dejisno nimankan waa dad qallo waad qalaynaga inaysoo shaqadigi bal markeen dib ugu noqono commissionka meenadlayaasha caafimaadka Soomaaliland go'aanadii ugu dambeeyay ee idin sheegan amba ay idinku qanciyeen maxa uu yahay meenan dambi lagu helin dhaqtarkii inaan ha wax dambi lagu meelin dhaqtarka wax dambi lagu meelin ee hadii aad daacwad ka qabtaan oo leedahay waan daacwadoon ka qabnaana ee maxkamada ayaa xafaan u qaadan kartaa laakiin waxa lagu meelin baa dhaqtarkaas in kowran ee kiska aan nimco ma waxa doonaysan inuu halkaas ku soo afjarmo mise waxa doonaysan in laamaha cadaalada arintan qusayso inaad mar labaad u rafcan qaadataan oo aad u badhigtaan ma nimca waan suganay iyagu waan suganay qolada dhaqtarka nimcaan suganayo de riboodadii xagga ay ka soo qaadatay iyo hawshi xaggaas ku maqnayd way timid alxamdulillaah iyo caafimaad qabta waxaanu doonaynaa inaan u gudbino maxkamada hadii Ilaahay raado akamadaan dii lahayd aad ugu gudbin doona insha Allah bal nimco waxaan ka wareysan doonaa bal marxaladii kala duwanaa ee xaaladeeda caafimaad soo martay ilaa maalintii ay dhaqtarkaasi u tagtay ilaa maanta nimco bal sidee xaalku yahay bal nooga warbixi walaal haddaan idin ka warbixiyo maxay ahayd dhibtay soo gaadhay muddo imka laga joogo 9 bilood ayaan u tagay dhaqtar dhaqaatiirtarkiisa kamid ah inaan ilkis kaga saaro kadibna dhibaato badan bay geysteen een adigu de 9 bilood ay ka dib xanuun iyo silcun bay ahayd wallahi alxamdulillaah maanta laakiin alxamdulillaah baan ku jiraa dhanka caafimaaday bal nimcay markaad bal waayihi 9 bilood aad dib u noqoto dib hadii la isaraa u tiriyaa aad bay u badan yihiin bal waxyaalaha aad ka xasuusan kartay ee dhibta ugu weyn ay ka soo gaadhay maxaa ka walaalay de horta saa inaan kuwa idin sheegay markii hore dhaqtarkaas aan tagay dhaqtarkaas deetana wuxuu igu yiri iskaan buu diray wuxuu ku sawirkaas ay ilgaas laga soo saaraya oo aanu tagay ilga wiiga saaray xanuun adigu de qof ilga xanuunkii waad garanaysaa maalinta ilga xanuunkii bay hayay laakiin ka bacdi markii ilga laga saaray ceer iyo dhultoona waan xamil waayay xanuun bad ma dareemay heer waxaan gaaray intan orod halka kaga carroon kabal aan ku tagaynaan meel imkay jirta 2 km inaan irbad iskaga soo muda garaac ka bacdina markan sidii haaban ku noqday waxaan ku leeyahay walaal meesh way xanuun saar naxma qabtida aad naga tagbay ugu dhahay hadana adigu laal 3 cishe ka bacdi baan ku noqday adu cilcilsay cilciliyeen ka bacdi maanta dambana akteen iga saar ugu dhahay ninku waxaan ku leeyahay indhaha buu yaan bufeen gaaro waabalis soo caay deetara waan iskaga nimidnay markan iskaga nimidnay deetana adu dhakhaatiir badan baan maray oo de ninkii markan isku soo dhacnay waan iskaga imiday dhakhaatiir badan baan maray dhakhaatiirti badnaa adu dhaqtar dhakhaatiirta kamida bay igu yiri walaal aanu beesh waxba kama garanayno meeshan aad baa loo booshaaqay oo ciridka ilkaha halkan wax la mooday xataa ciridka ina meel lagu jaray bal waxa uu maleeynaa halkaa yar markaa halkaana lafay ga soo booday halkaana lafay ga soo booday dhaqtar amal garan la yiraa buu yidhi dhaqtarkii wuxuu igu yiri halkan laftaasa ku qalabxday bal isku soo celiyay qaliin baa lagu sameynayaa waanu tagay ninkii baan ku soo noqonay waxaan ku yiri walaalow saasaa la yiri anaga xumaana u geysanay caadi baheed buu igu yiri heer adigu markii hore intuusan igu hadal maalabaadii aan ku niri war meesh weyn xanuun saayid qaliinkii baa soo galnaa wuxuu yiri naarad naga tag buu igu yiri markii hore meesh markii hore ku jabnayd baa socod nagu yiri ayr de adigu af buu xajastaas de wiigu anigu ma tagin xataa maalinta hore aan isku dhacnay anigu lababa hadlinba laakiin dad ila socday baa la hadlay waan iskaga tagnay dhakhtarkii qaliinkii wiigu sameeyay adigu de meeshii afkii biraha lagu kala qabto meeshii adigu iyadoo halkaas ku jabantay marka meeshii waxa meesha galay shantii galabnimo toddobadii habeenimo ka soo baxay halka yar inta yaray hagaajineen marka meeshii marka inta iyadoo ku jabantay hadana bir afka saak ugu sii galay sidii wad ka garasay dhibka gaaray adiguna xanuun aan kiiba hayno kasi daraman qaad meeshii ninkii baan ku noqday waxaan ku leeyahay walaalow garaaciiga mu tagin baan ku leeyahay waan ka sii daray wuxuu ku yiri hadana iskeen labaad buu yidhi
وحقول إسكان كل لفت ويكو كمانتي حمى قبتي العاد بات وحلا جاي بيننا رفع متكمل وحقو النقدان نختار بناصة قرن مركا ورقد نختار كادلسن مركا نختار قرن حذر نرفع وحنقضي دوا نرفع دويس قضي مركا لو بلود عني وحس بدله هي لواي إن دوا ده أدو هردون برا ريحتها بن دوا ديسك توتيا حنقول دوا ده حد ما يتوك على يساق هذا waxaan ku rutiin hadana soo qadada tiina tu kala hurdada ka sii darano deemaan waxa jirta dadka walwaala la siiyun bay ka badi deetana waxa dhacday inaan hadana u tagay dhaqtarka in ni dhaleeyraado kaasina uu yiri isaguna sida sideed inta scan igi diray wal xayada igi diray ayuu yiri neerfa maxay hay toolay wax ku qaba dawadi dawada T2 alamida uu isaguna ayuu soo qoray adigu wax isbedelay ma ku yeelan xanuun adigu iyo dib xaat heer waxan gaari kirinada garac joojinta hayn cunayay maalmaha qaar sodon murcunay inay waxba yitir waan jirdhigay jirkayga la qabsaday irbad bay ahayn jirtay irbad jirkayga la qabsaday wax marka aan sameeyo waan garan way waan yaabay deetana dhaqtarka waxaan u tagay in haldor nin marka waxa fadhiyay in masriya oo scankay uu eegay wuxuu ugu walaalay in xidid baa wax ku noqday irbad baan kugu mudayaa lacagta bixi waayay baan ku dhig lacagti baan diray halkaas uu shan jeer irbadii galiyay dhafoorka meeshii intu say cadaadii horta markan qaaq iribu irbadii galiyay deetana heer waan miyirkibu iga tago shoo laftii kala dhacsanayd si kala riday markan dhaqtarka weyn maray hadana gaariga ku rigu kala jeeday qofkii gaariga waday waxaan ku dhaqtarka waxaan ku noqday waxaan ku ninka damala meel bii kala wuxuu markaa daqiiqadan kugu madaxan ku ka tagay waxaan ku ninkii de waxuu meeshii iga dare igu celiyay maan ku dhaqtarkii waxaaba igu dhaw dhaqtarku waa uu baxayo diyaarada oo qaraacay diyaarad ka raaceen imaka uu baxayo diyaarada imka labada baxso ku qorna ay la yiri waan iska soo noqday markii hadana adug laatan cishmeel ka soo rogay ku noqday waxaan ku wax la yiri ninku wuxuu imanaya labada 2013 bisha koobaad buu imanaya ba la yiri marka labada 2000 imka alaan ka miina gaarina bilay iniga xigama karnaa waan iskaga tagay war iska imid marka walaal xaalad marka halka mar soo horta waxaan sameeyay waan garan waayay meelan ku dhaqtarkan kuwan layaasha caafimaadka ii yeeri heer waxay gaadhaan way warwareystaan maxay hay toolay in xanuunkaada imisa siroob gaadhaya maxay buu gaadhaya waxaan macna lahayn qof gaaba dhig ba laga qaadaan ba sawir ba la qaadaan ba xoolayaga waxba ma jiraan bedel dhaqaatiir ma kula kulantay xarunta min hadlayaasha caafimaadka Soomaaliland oo xaaladaadan darsa oo dul istaaga bal cabashadaadu waxay tahay dhaqaatiir waxay idin adigu qaar ilkaha qaabilsan way keenan kuwaas kaliya wax ma goor jirun afka kala qaad ilkaha isku dhufo deyanigu maashi markaa halkaas ku dhufto shaqo cun bay tiraan anaga tagu ma ku dhur markii dambe laakiin wax ii geeyeen adigu laba doktora jeenaysaba ii geeyeen oo dhaqtarka way fadhiista labadaasi waxba imay qaban kaliya way riixriixeen wax bay gudana wax kale ma qabtid soo hargeysa ma deganaha in ka tagta mi tag anba maxay hay toolay maxay kala tag anba magaalada kala tag anba isma taateeyo sa u duug bay gudhaanta saliid mariso anba istirdiir nabaday wax kale oo dawa waxba inta wax iskaani may saar dhiig yarba allah ka yeelay gamay qaad ka waran markii xaaladaadani ay ka soo dari weyday anba wax natiijaad ka gaari weyday dhakhaatiirti kala duwaneed ee dalka waxay ugu maqaalayeen lagu qaaday dalka Ethiopia si xaaladaadaasi lagugula soo tacaalo bal iyaga laftooda maxaad kala kulantay bal dabiibkooda amba dawooyinka amba qaliinada ay ku sameeyeen maxay ahaay alxamdulillah sagaalka bilood waxaan ka waayay dhakhaatiirteena Hargeysa deewaaniga laba bilood kaga bogsaday walaal alxamdulillah bil walaal bilood ma gaadhi bishii wali waxba iga dhiman intan qalaan hayo maka maalin bay iga dhiman marka adigu Ethiopian adigu xaaladda de markan arkayna anay meesha waxba iga soo jeedin waaniga Ethiopia la yeeyay Ethiopian tagay dhaqtarka uu horeeyay inuu tagay dhaqtarka lafaha scan buu saaray scankii maxay ahayd toolay markiiba wuxuu soo saaray in laf jaban tahay wuxuu ugu yeeyay in operation ma meeshan lagu sameynayo laf jaban meeshii laf jaban uu ka soo saaray hilibna laftii intay meeshii ka tagtay dheeraatay meel kale u baxday ayay halka laf kale burburay uu ka soo saaray hilibkii dhex galay meeshii intay kala maqnay hilibkii dhex fadhiistay meeshii hilibaas uu ku soo baxay daboolay hilibkiina uu ka jiray alxamdulillah si fiican bii guuday heer hata waxan gaaray meeshii de in badan bay kala maqnayda xanuun inan qeyr alxadii qabtay ayaamihii qaliinka ka bacdi deetana aan isri malawaati lagu lahaa dhaqaatiirtii Soomaaliland neerfaha ku haya kaliya dhaqtar baan u tagay neerfaha wuxuu ugu waa wax neerfahaada oo wax qaba ma jiraa alxamdulillah waan maskaxdaada neerfaha oo xidna wax kuma qabo kii waan aamini waayo waan ka tagay mid kale baan u tagay waxaan ku dhigay kaasa takhasusa kii markaan u tagay kiina sidii buu guuray
الحمد لله ما أنت مالي ما أنت قد بسونك سيدونك عارف ما تبندريمي بل ما حد سلي ذا عرنت هذا سنمعي ما واحد يقول بندو أنت لا ما حد عدالة خصيصه ما دام هذا يقول تاي دبنيه دبتني سوق آه إن العدالة هلا من تعالي وايد ذكي أنا قلت ما أنت ليه جيس ده بضنا يقدم بيان سسم بلو جيسني لا خاطر ما تشرتو عدالة ما تشرتو أدي قف مواد للرأس مالا سمالا رمر كنن تشنو بيكا باب روين يبا مالا يابان يعني الدفاعي قف كنا انت اللي اقلا دافي مارخا ان دل كانوا عدالة دد كانوا عدالة بيو باهين ان محاي هدا انو عدالة بانو باهاني ولا لا انو وحان ربعا كيس كي ياس إلا هلكو إلا قارو إنا أنا عدالت كهلي إنا أنا كك إنا أنا كهرا هين. أقدام بين داود التلفزيون كسي بي وحوس كده إنه حرير لسميه لنا عيادة أي دبناها ويهين. أما إذا هكلا دون أسود شديان قيس كا أي كرلتي نمع أحمد وركا كلايات كلاس عندهن تان مركو جهر سئن ولا كلنا لنا عيادة سي. حمسة حيد وركا لان تافك سمالي كسي بي تي في هرجيز.